Assalaamu calaykum ku soo dhawaada channelka wax ii sheeg. Aan isku sheegno. Xubnaha qoyska Family members. Maanta waxaan baran doonaa xubnaha qoyska. Today we will learn family members. Waalidka Parents. Waalidka Parents. Hoyo Mom. Hoyo Mom. Aabbe Dad. Aabbe Dad. Waalidiintay My Parents. Waalidiintay My Parents. Ayeeyo Grandma. Ayeeyo Grandma. Awoowe Grandpa. Awoowe Grandpa. Walaashay My sister. Walaashay My sister. Walaalkay My brother. Walaalkay My brother. Walaalahay My siblings. Walaalahay My siblings. Qoyska Aabbe My father's family. Qoyska Aabbe My father's family. Adeer Uncle Father's brother. Adeer Uncle Father's brother. In Adeer Cousins from father's side. In Adeer Cousins from father's side. Qoyska Hooyo My mother's family. Qoyska Hooyo My mother's family. Abti Uncle from mother's side. Abti Uncle from mother's side. Ina Abti Cousin from mother's side. Ina Abti Cousins from mother's side. Mar kale nala wadaag sidaan wax isku sheegno. Join us next time so we can learn something new. Wax sheeg. Aan isu sheegno. And don't forget to like and subscribe.